السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ما انتم بعد بيدو السنه ملك سدني دجوك تبو اي كروس ترافل ويان ما انتم حنكو هيا فايده يا رب بك فايده تصدوا انت هديه انكو انفعنا ان شاء الله كلو حنتين يا ان تكفي صفر سداس امامكم سيريو انت بدون دوتكم مركي دو فيان اما اي رباني عصو عمريستان ما حش تكانا كلين بعد شفت العقف ربضون اود بدون لا قاد هذا العقد لو كنا شنو بقوله دور ربا بكبل ابان ثاني دينا عيغان aan jooga wadanka Norway jooga kale waxa filaya wadamada kale Europe-na ama de wadamada kale caalamka inay ka sii badan yihiin ba filaya laakiin maanta waxaan ku baraya farsamo ka fudud waxa soo dhana waana cidna u baahnaayeen adigu aan sameyn kartaa haddii ku tusa ka hor $200 hotelkaaga diyaaradaada iyo waliba in baaq kaaga soo haro hadan taa maanta ku tusa ka hor masuuka beego anuu waxaan ku tusiya tusaalan ku siinaya laakiin farsamada adaa isugu geysanaya anuu khad kuma ku saxaya kadibna adaa maanta tahay iyo wuxuu dhanba taasina waxa kuu noqon kartaa dhowtay inaad sida aad rabtid oo kale inaad happy ku noqon ama aad ku faraxsanayn laakiin maanta fursadaas ana kaaga faa'iideynaya kharash badan aanu kaaga baxayn $200 kaliya tigirkaaga diyaaradaada taad ba sidii loo jabay loo dhigay waxaan Soomaalidu taas aan maanta ku baraya taan lacag badan laga qaaday lacag badan aan ku safe gareeyo xitaa haddii $200 ugu taagashay inaad shopping ku sameysato waxa kalena ay kuu noqdaan yacni $200 ay kuu noqdo hotel kaga diyaaradaada dawasho wanaagsan ila soo insha Allah kale fiidiyowgan dhameeyso kadibna adigu markaa isugu geysa adigu markaa hotel kaga waxaan ku siinaya furahan ku baraya meelaha furaha isugu beegan kartid ayaan ku baraya kadibna hotelka iyo diyaarada ayaan ku tusaya markaa wixii ka dambeeyna taas waa adiga iyo kartidaada laakiin lacag badan ma qarabayna ku safe gareeyo lacag badan ayaan laga qaadi ma ku faraha jiraa naftina daayo dawasho wanaagsan so waxaan tagayna markaa imi hotelka waxaan tagayna had waxaan tagayna diyaaradaha ugu jaban ee leedahay low commercial airlines waa diyaaradaha inta badan qiimahoodu aad u hooseeyo laakiin adiga muhiimadeedu kooda waxa weeye inaad u lacag safe gareeso waa laga qaadin waxa $2,500 aan laga qaado waa markaa imri tagayso xashku ka sii badan yahay so hadda waxaad tusaale waxay tahay haddii markaad rabtay inaad dhooftid oo kale diyaaradana hadda xagee tartaa jidda weyn aragna halkaa waxaan ku aragnaa jidda markaa xagee bay kale markaa jidda ka baxday oo kale from Europe ilaa jidda markaa soconayso oo kale all waxa weeyaan destination ka ama meelaha markaa jidda ka timaado ay isku xidhaweeyaan hadaan waxaa jirto kale halkan oo kale waxaan arkaynaa Vienna waxaan arkaynaa Hungary Italy intaas oo meelad bay tagtaa iyo waliba Romania wa inta markaa ka tagtay weeyaan waxaad isku xiran kartaa marka haddii ka Netherlands ka soo baxay sidoo kale waxaad tagi kartaa Italy kale ama Romania ama Hungary ama Bulgaria Hungary weeyaan Hungary ama Cyprus kale ama jirsiirada ee Greek oo kale meelaha soo dhanbaad tagi kartaa dibna flight ka isku xiri kartaa iyadoo isticmaalka iyada diyaaradana isticmaalka waxa jirto kale iyadoo diyaarada kale ay kuna farabadan oo ka baxa yaani sida Ryanair to kale aan mar walba waxaan rabeen in kula wadaago diyaarada la yiraahdo low commercial airlines ka aad ku tagi kartaa $200 marka waxaan tagaynaa Budapest bin ka dhiganay halkana waxaan ka dhiganaynaa tusaale kale waxaan ka dhiganaynaa 4ta bisha 4aad abril okay kadibna waxaan tagaynaa ma search gareynaynaa soo waxaan soo baxa in eegna bal qiimaha inoo soo baxo kaliya halka laga qaadi lahaa lacagta faraha badan marka waxaan tagnay jidda ilaa yu Hungary ayaan tagnay kadibna waxaan raadinaynaa inay soo baxdo qiimaha inoo soo baxaya aynu ogaanaynaa just a simple inta kaliya rabeen kula wadaago waa $4.30 ayaa tagaysa waliba $3.99 ayaan halka ku aragnaa simba marka waxaan rabnaa kale imka anigu waxaan rabaa inaan Norway ka baxo Norway baan rabaa inaan ka dhoofo Hungary baan tagayaa isla diyaaradana oo iyadu isku connect isku xireysa tagaysa hadhowna tii halka ka qaadanaya qiimahayga anigu waxaan macnaheedu waa go'ta wax weeyaan
adigu mar walba anigu Norway baan joogaa laakiin waxa laga dadka deenay Norway wada joogaa meelo badan ka dhoofay ingiriis qaar ba ka yimaadeen Europe meelahaas ka dhoofay ka yimaanayo kale marka inaan connection kaas ku xiro ayaan ku tusaa oo aan lacag badan laga qaadin okay saddex iyo soddon afar iyo soddon doorba halka ku haysanaa oo one way is a one way kaliya maaha go and back maaha one way laakiin baagan waxa dhici karta inuu ka jaban yahay ama inta wax khayr ka qaalisan yahay laakiin mar walba waxa loo mar walba inaan ka qaadin lacag qaaliya inaan mar walba ka qaadin ma rabayn tusaa taas markay intaas la eegno ka waxaan hadaba raadinayna marka hoteelki halka weyn aragna samaha hoteelki baan tagnay hoteelki laftigiisa sanay isagana waxaan ka dhiganayna abril baan tagnaa ee abril marka 5 abril oo kale ilaa iyo 6 iska dhe ama yeah whatever intee de qof walba inta rabad de okay 4 isho 5 isho 6 isho dadka qaar baan waxin bay ku soo imreystaan ka taasina research galaynayna okay so waxaan soo baxaa in isagana eeganayna oo qiimaha jaban isaguna ay ku noqonaysaan lagu dhici maraba mar walba okay halka waxaan ku arkaa marka waxaan raadinayna hoteelada jaban kan oo kale waxa weeyaan waxaan raadinayna hoteelo jaban ma raadinayna ka dhex raadinayna kan waa $100 kan waa $90 lacagta Norwegian meesha ku qoran kan waa $80 okay marka aan rabaa inaan ku tuso waxa weeyaan halkaan maxaynu ku aragnaa $100 $30 oo kale ama aad tusaale ahaan oo kale haddaan tuso kale imika oo kale waxaan tegaynaa oo kale bisha May baynu tegaynaa oo isaguna kasii jabanba diyaaradda waxay abriil laakiin May baynu iska tegaynaa isagana wada May ilaa iyo 5 iska dheh okay hal qof keliya research gareeyey marka qiimahii soo baxa ee iska rabaa inaan ogaado bisha May waxay ii soo baxa ayaan rabaa inaan ogaado miyey oo kale kan waxa weeyaan waa $50 lacagta mar walba Norwegian ku qoran aniga wadankayga aan deganahay isoo saaraya kaas waxa weeyaan timis waxa weeyaan $25 yeah that's it wuxuu ahaa laakiin $350 buu ahaa laakiin mar walba qiimaha discount bay sameeyeen ba ay jibiyeen marka waay marka mar walba lacag lagaga qaaday adiga adoo imka haysta oo rir waxa halka waxaan ku haysanaa $30 $40 meela iyo hoteelki oo ah wax ka yar $10 ka yar isaguna haddii hoos isu socono wax laga yaabaa inaan kar waaba $20 ba waa $18 ba marka halka $10 kaliya ama $60 wax ka yar ayaynu ku haysanaa oo diyaaradii tigirkii macaal one way ticket ilaa iyo hoteelkii $20 hadaan sii socdo kale waa 5 stars this is a 5 stars was $20 $80 Norwegian kron waa $80 okay haddii aad hoos isu socoto kale lamid $20 haa yani $60 qiimahaas ka war marka maxaa laga qaadaya sababta laga qaadayo maxay tahay $2,500 waliba meelaha qaar kaba sii qaalisan ba qaar ba $3,000 qaar ba kaba sii qaalisan hadhowna lagu seexinayo qol yar oo aad la seexato 10 qof ama 5 qof aad la seexato idinka isku raaci kara aniga imkaas aniga asxaabtayda kale waxaan plan gareynaynaa inaan saano kala sameyno dadnaan ku tagno kos waan samayn karaa simple waan samayn karaa inaan $200 go and back tiir ku goosto macal hoteelkayga dabadnaan soo cimreysa dabadnaan soo laabto inta keliya laakiin dadka qaar waxa laga yaa inuu baahdaan oo kale haddaad hesho qof hore u cimreystay oo kale asraacisaan oo kale wixii fahmaya taasoo kale dee waxa laga yaaba in kale laakiin mar walba inaad safe gareysa lacag baanaad cidna u daba fadhiisan lacag badana lagaa faa'iidin intaasaan ugu socdaa waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay fiidiyogan una anfacay diyaarado badan baa jira oo la yidhaahdo low commercial waxaa jirta Ryanair-ta waxaa jirta diyaarada makhtusaya Wizz Air iradaan EasyJet a lot of diyaarado fara badan baa jira oo Europe ka oo yimaada oo connection-ka isugu ka xiri kara waddanka ka soo Ingiriis ka soo raac Talyaaniga tag Talyaaniga ka soo bax Norway ka raac Vienna tag Vienna iyada ka soo bax miyibad waxa weyn Jeddah marka diyaaradaas ka timaado Europe xagee bay timaada ee marka hore raadinaysa kadibna waxaad raadinaysa kadibna waxaad tagaysa diyaaradda waddanka ka baxaysay ee meesha ay diyaaradaas ka baxday ku geeyneysay marka adigu habkaaga isku habaysato laakiin lacag badan safe gareysato aan lacag badan laga faa'iidin so simple smart noqo maskaxdaada yaan lagu dul shaqaysan anoo $30 helaya 5 star hotels ku seexanaya shan habeen waxa shan habeen yahay shan habeen buu habaan filayaa shan habeen aan ku seexan karaa
سببت العقبة انت العقبة انت على اللي قاضي حيث انت مثل فهمي لايكتا شيرتا سبسكرايبتا اسحابتا ذا نلو لك دستي ودك ادي لها نفتي نود ايو انا فايديستا وانت فيلم كاسا بتوسيا يقولي بقى وضمدا كلامك هربتدا ووضكي تيجي سوكلا عرفتين اد صوماليا تكتو ايستا اجيسك افريكا تكتو مالك الصبا تكتو قولي قا يعني عيدكم معمولون عدوكو اسمامو تسمك الله يا هاي عبدالي وضع السلام يا دمانتين بقى